iyadoo maalinta bari ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyay in guddida diiwaangelinta ururada ee Soomaaliland ay ka bilaabaan magaalada Burco kuntirsiga ururada kala duwan ayaa waxa maanta guddida sare ee urur siyaasadeedka mideeyay oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Burco oo horkacaya gudoomiyaha ururkaasi iyo gudoomiyaha ku-xigeenka ururka ay u heliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco waxay si wada jir ah bulshada ugu bayaamiyeen goobta ay isugu imanayaan maalinta bari oo u bushaareynaya taageerayaasha ururka mideeyay ee gobolka Togdheer. Waxa aynu maanta haddii beedankeeda leeyahay berrito fiiska geedkii dadka lagu xareynayayna waa ku dhow yahay ee aynu gelaynay ee kuntiriska waa geedka muuqda ee casood halkan waa hangarkii Omar waa garanaysa xafiiska halkuu ku yaallo waa halka jaaliyadda Omar halka keydkiisa ayuu ka soo daba jeedaa halkaas uu aan buuydu ku muuqdaa sidii sharafta lahayd ee leedku yaqaanay waxa la doonayaa leedin ogeysiinaya goor hore inaad diyaar garowdaan basaska idin imanaya hadii ilaahay yahay halkaas leed ka soo qaadaya wixii xafadahaan ee xafada ku dhawayna way imanayaan oo iyaga imanaya waxa leedin ka baahan yahay diyaar garow aad u wanaagsan aad iyo aad baan idin ku hambalyeynayaa aad iyo aad baan hadda beedankeeda leeyidii salaamayaa dhammaan taageerayaasha ogeysiis dhammaystiran berrito haddii ilaahay yiraahdo waa kuntiriskii waxaa la doonayaa si wanaagsan oo nidaam leh inay uga qayb qaadataan waxaanu maanta ku soo afjarnay kormeerkii guud gudida diiwaangelinta ururada urur siyaasadeeda sidaa uu gudoomiyuhu idin sheegay gudoomiye ku-xigeenka guud ku-xigeenka sidiin sheegay idin tilmaandeyntii meelihii la iman lahaa iyo howlahoo dhan marka halkaas annaga waa naga dhan tahay marka wixii intaa ka dambeeya waxaan u daynaynaa inta hadhe waxa weeye waa xagga taageerayaasha intiinuunba hadhay taageerow halkan marka ugu horreysa bogaadin iyo hambalyo soo jeedinayaa guddida oo si dhammaystiran oo hufan oo karaamale guddidii markay xafiiskoodii soo booqdeen ay hawl dhammaystiran ay la kulmeen halkaana mahadnaq ayaanu soo jeedinayaa iyaga iyo howladeenadii la socday iyo taageerayaashii ka qayb qaatay dhammaystirka xafiiska mideeye magaalada Burco gobolka Togdheer. Taageerayaasha iyo shacabiga mideeye ee gobolka Togdheera fariintaan u dirayaa waxa weeye barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen. Waxaynu maanta ka gudubnay kormeerkii wejigii koowaad. Wejiga labaad waa baritoola madax taabashadii gudoomiyaha sharxay goobta lagu qabanayo. Waxay guddida diiwaangelintu naga codsadeen in hab nidaama loo istaago oo ay tahay marka la madax tirinayo inay hab nidaamsan oo safafa loo galo. Waxaan ugu baaqaya dhammaan taageerayaasha ururka siyaasadeedka mideeye ee gobolka Togdheer in ay baritoole si ballaaran ay u soo baxaan ugana soo qayb qaataan madax taabashada oo la gebagabayn doono inta duurka ka horreysa. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Waxaan kaloon u mahadnaqaya runtii guddida diiwaangelinta oo ilaa intii ay bilaabeen hawshan ururada iyo mas-uuliyadda ay xilka si wanaagsan oo nidaamsan oo hufan ay mar kastaba noola garab taageen. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Maxamed Matan Gibelax, wararka telefishinka Sahan, Burco.